tartanka kubadda cagta ee dugsiyada hoose dhexe Nuruddin ayaa galabta ka furmay garoonka Xawaadle magaalada Hargeysa. Waxaana ay boorka tartankaari ka soo qayb galay maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe Nuruddin oo ay weheliyaan xubno ka mid ah maamulka kala duwan ee dugsiyadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Nuruddin Daloodo Kamaal Maxamed Yuusuf oo ka warramay ujeedka ciyaaraha, iyadoo halkaas uga mahad celiyay maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin Mahad Ibrahim Maxamed sidoo uga qayb qaatay hirgelinta tartankani. Waxaa garoonka Xawaadle ka furmay tartan kubadeed aan ugu talagalnay dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin, gaar ahaan iskuulka Daloodo oo ay ka socdaan 17 fasal iyo hal fasal oo ka socda iskuulka Xawaadle geli dambe. Waxaanu ugu talagalnay tartankan inaanu ku dhiirigelino ama isku dhexgalaan ardayda kala duwan ee iskuulaadka Nuruddin dhigta, maadaama ay gelinka hore ay ku mashquulsan yihiin waxbarasho, inaanu gelinka dambena aanu u samayno meelo ay ku ciyaaraan ama isku yimaadaan ayuu qorshahaygu ahaa. waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha guud ee iskuulaadka Nuruddin Mahad Ibrahim iyo maamulaha dugsiyada hoose dhexe Cabdullaahi Axmed Cumar oo barnaamijkan markii aanu soo abaabulnay si wanaagsan oo qurux badan noogu taageeray. waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo kale macallimiinta labada iskuul ama iskuulaadka Nuruddin ee hoose dhexe ee barnaamijkan iyaguna macallin kastaaba uu fasalkiisii soo abaabulay. waxaan gunta iyo gabagabada u mahadnaqayaa inamada guddida garoonka Xawaadle oo iyaguna barnaamijkan nagala shaqeeyey. xubno ka mid a bahda dugsiyada Nuruddin iyo weliba ka qaybgalayaal kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay dhammaantoodba bogaadiyeen qiimaha tartankani. ugu horreyn ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh awalan wa aakhiran. mar labaad waxaanu mahadnaqayaa maamulaha guud xaaji Mahad Ibraahim iyo maamulo Cabdullaahi Axmed Cumar, maamulo Kamaal oo qaybta Daloodha, hal wadeenada kubadda cagta Mahdi Jawaase iyo walaalkeen iyo dhammaan ardayda halkan ka soo qayb gashay ee tartankan markaa maanta loo qabanayo. waxaa wax lagu farxaa dhiirigelinta ardayda iyo da'yarta. waxyaabaha kubadda ama sportsku waxay noqdeen waxyaabaha dhalinyaradu aadka u xiisayso, sidaa daraaddeed si ay ugu noqoto markaa dhiirigelin xagga waxbarashada maadiga ah iyo maadooyinka, inay tanna markaa ay u helaan dhiirigelin iskuulku inuu aqoonta dhiso oo dhalinyarta aqoonta ka dhiso oo disiplinka ka dhiso. waan uga mahad celinaynaa waa iskuulada ugu wanaagsan inuu ku soo biiro bahda sportska oo inamada sportska laga dhisana, iyaduna waa mid ka qayb qaadata dhiirigelinta iyo firfircoonida waxbarashada. waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiyada hoose dhexe Cabdullaahi Axmed Cumar iyo maamulaha iskuulka Daloodha Kamaal Maxamed Yuusuf iyo Mahdi Jawaase garsooraha maxaan ku raadayay hawlo fara badan oo sportska ah fududeeyay. qabanqaabiyeyaasha tartanka kubaddan loo qabtay ardayda Nuruddin, intaa kabacdi waxaan nahay bahaweynta taageerayaasha odayaasha garoonka Xawaadle. waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo hambalyo, ciyaar aad u qurux badan oo qiimo badan ayay soo bandhigeen. insha allah waxaana leeyahay ardayda akhlaaqad iyo edab ku ciyaara. Cabdullaahi Axmed Cumar maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin oo isnayba furka tartankani ka hadlay ayaa isaguna si weyn ula dardaarmay guud ahaan ardayda kala duwan ee ka qayb galaysa tartan ciyaareedkani. 18 fasal oo ardayda fasalada Daloodho badan ay wiilasha ayaa qofkani ka bilaabmay 18 fasal oo ilaa 5 group ku dhowaad haddii allah iraahdo muddada soconayana waa loo qorsheeyey insha allah biidnillaahi kariim. sidaa uu ku bilaabmay ayaa ugu dhammaan si khayr qabana biidnillaahi kariim. jirkii caafimaad qaba uma caqligiisana caafimaad qab laga sugayaa maahmaa carbeed baa ahayd. markaa muhiimadda iyo qistigeedu wuxuu ahaa inuu noqdo haddii allah iraahdo in jirkooda la dhiso, maadaama aqoontooda aanu dhisnay oo tacab badan gelinay. waxaan bogaadinayaa dhammaan dugsiyada Nuruddin ee hoose dhexe iyo saraba oo tartankooda hore u soo dhammaaday. waxaan si gaara u bogaadinayaa dugsiga Daloodho oo tartankan soo qabaqaabiyey Xawaadlena qayb ka yahay. insha allahu biidnillaahi kariim soo khayr qaba ku dhammaado. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay qaybahda warbaahinta ee Bulsha TV ugu horeyso. waxaan leeyahay ardayda ku dardaarayaa inay ilaaliyaan nidaamka akhlaaqeed ee tartanku u soconayo. iyadoo tartan ciyaareedkani kubadda cagta ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin labada kooxood ee ugu dambeeya ee isugu soo hadha ciyaarta kaba dambaysta ay isugu imaan doonaan garoonka Hargeysa Stadium. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbahiyaha Bulsho, Hargeysa.